kulankan ay soo qaban qaabiyeen rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo hay'adda cilmi baarista ee Heritage ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno ganacsato culmaawdiin iyo marti sharaf kale ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii ganacsada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd dhisidda maktabada umada oo u baahan dhaqaale sare loogu qaadayo shaqada iyo wax soo saarka maktabada umada markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta qaranka ugu horeyntii la hadlay agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore waxaana uu ka hadlay kaalinta kaga aadan dhisidda maktabada umada ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada Soomaaliyeed inay dhageystaan sidii ay arrintaas uga qayb gelin lahayd dhaqaale ahaan oo dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey ay wax ugu bixin lahaayeen in dib loo dhiso loona dagaleelo maktabada qaranka ee Soomaaliyeed annaguna waxaan siinay fursadii rugta ganacsiga ay isugu imaan lahaayeen intaas oo dhan loogana dhageysan lahaa dadka wax bixinaya oo Soomaaliyeed ay u maqli lahaayeen arrintaas dhammaan Soomaalida joogta meel kasta ha joogaan wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa waxa ahaysata intay rabaan la ekaadaan waxaa loo baahan yahay wax Soomaalidu iyadu ay samaysatay oo iyadu ay dayac tiratay oo iyadu ay dibdhis u samaysatay oo aan cid kale aysan sadaqa siinin oo dad Soomaalida wax laga qaaday lagu dhisay dhanka kale Seene Maxamed Xasan oo iyadu ah maareeyaha mashaariicda dib u soo nooleynta maktabada umada ayaan waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay soo kordhin karaan dhaqaale ururinta ka imaaneysa ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii horta labo ama saddex waxyaaboodba way soo kordhinaysaa. Waxay soo kordhinaysaa marka ugu horeysa horta in la ogaado in ay soo socoto oo lagu howl jiro in maktabada umada dib loo soo nooleeyo oo dib loo soo furo. Tan labaadna waxay tahay in maaragtay ay Soomaalidu ka qayb qaataan oo ay ka qayb galaan waxna ku biiriyaan oo sadaqo ay ku darsadaan iyo xooggooda iyo caqligooda iyo haddii qofkii macluumaad hayaba uu ku darsado maktabada oo uu keeno oo uu ka qayb qaato oo sidaas uu uga qayb galo. Waxa kale oo iyaduna ay soo kordhinaysaa inay dadka Soomaaliyeed dadweynaheena ay iyaguna ogaadaan oo ka qayb galaan oo wixii tabarucaad ah oo ay ka geysan karaan ay ka geystaan ama hil iyo hoob dhinacay doontaa nabad. Marka la dhammaystiro maktabada umada waxay noqonaysaa maktabad casri ah oo sahasha dib u soo nooleynta dhaqanka iyo kaydka Soomaaliyeed iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee Soomaaliyeed waxaana ay in badan daneynaysaa maktabadu inay abuurto miraha aqoonta oo kubcin doona maanka caruurta da'da yar iyo xirfadleyda Soomaaliyeed. Farxiye Mir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.